دلينا نبى سكتة أو دلينا وحارق لو دلينا دولة دو دلنا نتطلع لو دلنا وحارق لو دلينا هذا سيد على كيري دوا أي كذا الله يحيي ولا دلي جب شال غرفتي عدالة مهلين هاي لا نسى دلي واكو عطها وحرمنا إلى باريس عطل الصوبيو وعندما كلا سوى هلا يا إزجوز كسمع هل كانوا حاسقوسوا بحي دديو أدو فربضن كواسي أو أدو عريسن إسلام مركا أنا كبنا بحي يا ديلك لوجس الله أون عريسة سيد علي وها سركال كتر سمعيد كحوج ذلك لما أنا هلدي سيا يا هل كانوا سقوسوا بحي وها إيشاجين إن دولة الصومالية إسن كجت عسينين إسلام مركا أنا إسن كجرابن ديلك لوجس الله أون عريسة سيد علي وها سركال كتر سمعيد كحوج لما أمن جاي كويدين waxay sheegeen banan baxan inay si joojin doonin ilaa iyo markaasi ay cadaalad u helaan sid cali oo ilaa hadda furinjeer ku jira kayna dalka uu difaacay dalka uu difaacay wiilkayna dalka uu difaacay dawladda uu difaacay dii waa u dhimahay waa u dhaawacmay inuu biriga sid cali la dilo ee dawladda disho waxaan ka ogolaahayna maahan waxaan ka ogolaahayna maahan waxa ka yeeli doonana maahan waa la siqaana ninka ni dilana waa la yaqaana waa la saqaan dalkiisii diintiisii dadkiisii dawladdiisa u dhimahay calanka u dhimahay ciidda u dhimahay ma ina dawladna disha ma na dili karto ma daalana hadaco ma daala ma rabno ma daala hadaco sida cali sida cali sababta loo dilo gardar haa loo dilo haq dar haa loogu dilo gurigiisa dhexdiisa loogu tagaa loogu dilo ciidanka afal group ciidanka nisa ciidanka aad dawladda ay leedahay waxay yihiin yu ka yaqaanaan hadda hanoo soo jawaabaan hanana siiyana sida cali ninka dilo gacanta hanoo soo galshaano tiirka gayayna sida cali ninka yoola duugi sida cali duugi maayo taliyaha nisa waxaa leedahay haddaa xaq ku socoto aadadnaba ku socoto dawlad ku socoto naga soo jawaab sida cali dhiiggiisa keen haddaa keeni diidan adaa ku dilayna sida cali taliyaha u dilayna laba sugida u dilayna waxa arag waa dilayna dawladda waa dilayna dadka waa dilayna waxa aragna dilayna haddaa sida cali keeni diwa ayuu kadhala la hayna sida cali waxaa loo dilay dulmi hay'adaha dawladda gurigiisa soo jiifa ku weeraray waa la dilay jabshaa lagu dhuftay cadaalad ma helin saddex bilyo isbitaal dii feeri hilay cid noo imaada ma laha haddu dhintay noolama imaan finijeero ku jira sida cali aa simayno ilaa cadaalad uu keelo hay'adaha nisa dilay waa ku caddahay waxaan rabnaa ina baaris cad la suubiyo haddaana la suubin oo sida cali dadka dilay la soo qaban yeeli imayno sida cali waa sargaal sare dawladda xaq uu ku leeyahay waa nin soo diriray waa nin la yaqaano gurigiisa lagu weeraray madaxweyne xasan sheekh waxaan ugu baaqaynaa sid cali dadka dilay in la soo qabto cadaalad la keeni cadaalad uu rabaa sid cali sid cali cadaalad uu rabaa lama aasi doono aasi mayno sid cali aasi mayno ilaa cadaalad uu helo aasi ma doono waa socoynaa ilaa hadda jirka daasun xamar oo dhowaa ku wareegana hana la wado war hana la wado xukun oo qaybi dooni mayno cadaaladna maahan xukun oo qaybi dooni mayno xasan shiiqow gobolka banaadir cidda iskale waa taqaanaa maalin walba waxa lagu dulmayaa waa dadka dhulka aan iskalahay marti ma nihin hanaga nalama dhihi karo madaale nama dhihi karo madaale nama dhihi karo banaabixna kartiin hooyadiisa yunurgood maahan maahan cadcaday maahan cadaan laxay maahan camaraa la yidhaahaa waa goobkii mataan cabdulle mataan cabdulle waa niman galma xyoonisoo la yaqaano marti kumaahan dhulkan lama weydin karo waa dadka kaliya oo amarka adag oo dhulkii dadkaba iska leh dadka canshuur bixiyaasha in maalin walba dhulkooda lagu dulmo oo wiilkuu soo baxo neergarada laga dilaa kii aqoonna laga dilaa sarkaalkeenna waxaad diishay nabad sugidda iyo alf gruub ألف كروب حتى واحد من بتشوفيته واي يا إنه بتشوفيته تكمل بون ديرا وحي إني نجس جاران أنت كحرسة لبي طبعاً كم خرب كل جاران نحن ما خرب نحن كل جاران إني نجس جاران عدالة إنه أقول رأي إنه ولا الكين تليها أو ما تسوى مالي أو كده إنتي دولة دو كده إنتي لكن ما هيجي يك هذا وين نواد دجال منا قبيلة أنا دولة ما ربنا ku dooro xirmada bilaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ibr 1 4 gees